saraakiilka tirsan ciidanka booliiska maamulka galmudug gaar ahaan kuwa degmada gaalgacyo taliya ku-xigeenka gobolka ayaa deegaanka baxda gaabe ee gobolkaas waxay ka dhagax dhigeen saldhigga lagu talagalay in loogu adeego bulshada ku dhaqan deegaanka baxda gaabo. Dhagaxdhigga saldhigga waxaa dhismihiis iska kaashanaya maamulka mudug kan degmada gaalgacyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ugu horeen halkaasi ka hadlay ujeeddada loo dhagax dhigay saldhiggaasi guddoomiyaha bandirley cabdirasaaq axmed jaamac iyo cabdikariin maxamed maxamuud oo ka mid ah salaadiinta degmada. Waa ku dhawaaqnay amniga u baahnay, amniga meeshaana u baahan tahay. Qof waliba markuu u dacwoon lahaa qabiil inuu usoo dacwoodo sharciga oo amniga u yimaado oo qofka dhibanaha u yimaado eedeysanaha loo soo qabto meeshaan intaas keliya wey waxa loo dhisahaya insha allah haddii la haydno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka heer baxda gaaba ka soo jeeda in magaalada si fiican loo deegaameeyo oo loo soo gurmado oo hal saldhig keliya waxba tarimaya maaragtay waxyaabaha fasilitiga u baahan tahay oo kaleeto in maaragtay laga shaqeeya inay magaaladu hesho. Gaashaale maxamed miire aaliye ku-xigeenka ciidanka booliiska qaybta gobolka mudug ayaa sheegay in dhammaan deegaanada gobolka mudug oo idil la geyn doono ciidamada booliiska galmudug si ay ugu howlgalaan. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada ammaankana la shaqeeyaan oo booliiska ay la shaqeeyaan una soo dacwoodaan. Insha allahu tacaala waxay ka heli doonaan maaragtay adeegii iyo cadaaladii iyo amnigii intaba. Haddii aan amni lahayn wax maaragtay iisa suurtagelaya ma jiraan. Amniga ugu horeeya, haddaan amni lahayn shaqo ma jirayso, xasilooni ma jirayso, meel la joogayo lama arko. Marka meeshaan waxa weeye maanta waa dhagaxdhigii saldhiggii booliska baxda gaabo. Aad iyo aad aan u soo dhoweyneynaa, insha allahu tacaala ciidankiiyaana keenaynaa. Fadima Maxamed, warbaahinta City.